ina shaqigaasi uu jibiyo waa qaladba dastuurka dalka ugu sareeya. Sharciyadan aniga sharciyada wax yar aan ka bartay markaan kuliyad dhiganayay wadamadan reer galbeedka ah. Inta badan koodhadhka qaramada midoobay waxaad ku arkaysaa no one is above the law, qofna kama sareeyo sharciga, dowlad walbana sidaas waay way. Macnihi sidee isu qaban kartaa qofna kama sareeyo sharciga, qofna kama sareeyo sharciga iyadoo la leeyahay, iyo haddana ma arkaysee macnihi taliyaha niisa iyo inta uu magacowday waxay dileen waxay qabtaan waxba lagama warsan karo, se isu qabataa? Waa isma qabanayso. Sharciga wadanku samaynayo dastuurka xitaa waa inay ku jirtaa international agreementiga oo human rightska ah ee ay ansixiyeen wadanka Soomaaliya uu ansixiyey inuu qayb ka yahay oo la respect garaynayo waa inuu ku jiro dastuurka. Xuquuqda caalamiga ah waa in adiguna dastuurkaaga aad ku darto inaad ilaalinayso xuquuqda shaqsiga ah. Cid sharci ka sameysaana maba jirtaba caalamka been la yidhaho, walaa madaxweyne ha noqdo, walaa cidduu doono ha noqdo, cid kasta waa inuu sharciga ka hooseeyo uu sharciga u hogaansamo. Aad iyo aad. Dowladdu waa silsilad iyo lakablakab sharci, wada shaqeyn, is ixtiraam waay. Hadda waxaanu arkaynaa hay-addii macnihii ciidankii booliiska Soomaaliyeed magaalada loogu talagalay checkpointyadii waa laga qaaday, hay-addii NISA ayaa shaqadii qabanaysa. Sax miyaa taasi? Haddana waxaa la leeyahay baaristu NISA-ha qabato, booliis muxuu qabanayaa marka? Hay-adda NISA in xitaa shaqsiyan iyo loo arkaba ma aha, waa dad dabcan ah oo si hoose u shaqaynaya oo in la fahmo xitaa inuu NISA yahay ma aha. Boolisna ciyada NISA maba yeelan karto, boolis baa jooga caadiya oo dembi koorteg iyo baaris leh. Waxa weeyaan in iyagu xiriir shaqo lahaadaan mooyaane, askarta la kaxaysanaya waa NISA la leeyahay, anuma we don't know, anagu imika wadankaan joogno ma laha, sirtoolu buu leeyahay, sirtoolkiisuna waa dharca islaamta shaaha karinaysaa kabila, tajaarka iibinaysaa kabil noqon karta. Marka rakabrakab bay iskugu xidhan yihiin sirtoolku, waana dad dabcana in la ogaadana mabahaba xeerka. Nin boolis oo diriis xidhan leeyahay waa NISA oo waa sagaal, muxuu sir keeni karaaba? Sirba ma keeni karaa, waaba la iska ilaalin leeyahay. Way ugu dambayntii waxay la soo istaageen qolyaha NISA, hadda maad salaad u hogaaminay, waxaan rabnaa in aad na sharciyeysaan maadaama hay-addan sharci aysan ku taagnayn, macnihi inaad na qabataan. Kelmadda isticmaalayaan waa taas, waana kelmad aad u fiican. Marka in hay-addan la sharciyeeyo oo lala xisaabtami karo baarlamaanka la marsiiyo, adigu maxaad ka leedahay? Haddii institution ahaan hay-ad ahaan xilkii iyo waajibaadkeedii lagu dhigaya meesha wixii ay dhaban lahayd iyo qaab dhismeedkii ay lahayd iyo wixeedii haddii la dhigayo, base every institution waa inuu legal personality waa inuu lahaa oo sharciga lagu aqoonsado. Hadday ilaa maanta sharci aynan lahayn, sharci establishment foundation of the NISA waa la samayn karaa, laakiin awoodaha siyaadada a meesha waa shaqadeedii inay qabato amniga dalka iyo gudaha iyo dalka inay dabagasho, qaabkaas waxaas waajib ka saaray. Laakiin in ay sidaan doonaan yeelaya, horta dastuur kuwa ogol sharciga inaad sidaa doonta ka samayso ma jirto, xuquuqdii bilaadmiga meel lagaga dhacaya waa la dilayaa, waa la jirdilayaa, waa hadiisa la dhacayaa. Waxa weeyaan iyadu shaqadeedii sirdoonka iyo dabagalka amniga iyadiyo cabeyn buuxda ku haysa inay qofka qabato, kolkay qabato way la tegi kartaa xafiiskeeda, kolkay waa inay booliska u dhiibto, waa in la maxkamadeeyo. Maxaa la doonaya qofkii dambiilaha in la qabto soo ba gurigiisa haddii la baarayo? Waxa weeyaan waara baa la qaadanayaa, maxkamadaa laga qaadanayaa lixda subaxnimo ilaa lixda maqribno oo loo galay waa la baari. Weliba waxa laga shikiyey waa inay maxkamaddu amarkeeda ku qorto waxaas iyo waxaas, guriga waxaa wax ka badan lama samayn karo. Habeennimana lama dhici karaba. Hay-adda NISA sharci yaqaanow, hay-adda NISA waxay leedahay xafiisyada dawliga ah iyo xarumaha iyo kuwa shacabka iyo xarumaha ganacsiga, awood ha naloo siiyo inaan geli karno aan baari karno. Xaq ma u leedahay hay-adda NISA in guryaha dadka, xarumaha ganacsiyada, shirkadaha iyo xitaa xarumaha dowladda, militariga,
أسلوبته حفيزة وسيرة إن إسكج شو حق ما أقوله ذاي إن إبارتو وحي دونتا إبارتو إن يتوسو بعد حقه بلا لكن وكشي كي كرتا كوكي كشي كده بوليس كيش أدي سبحانه بوليس كل بوليس كيش أدي سو صو إن دمبيري صو قلت ما إن وح إن وحبارة صو ما بوليس كأيانا استوى وارا وذن يقول لا رسول قري كري وإن وارا وطبع قبضة Right of privacy, right of property, even right of dignity. Dignity of the وأنا شخصي يدور ذر وحاول لسه ديني وحال ربع إن تذكر ماذا حلقة كنا عصري دون الله يلو ردينا أفق أين قارين هيدا كلاقوه خيره شلدبانا كلاقوه خيره سياسيين كلاقوه خيره ولا ماذا حد صابر تبع لقوه الحين كراك أقوله ذل لي وحاس وحال حتى تلفون كذل اللي دقيستا خلاص وين أديك الرأي جاك مقرات هاي الشرعي جان هدي سيدان لقوه مال مريو dad fara badan inuu galaafan doono wada kubo taaqadu ka baxayda kulkii horay waa arkayday dhimankan inay koox han wadanka la xijeele ka qabin oo shisheeye ku adeegsanayo oo fara laga hayo oo ajanbeeyaal loo soo diiday maskaxa qof kale ayay ku shaqeeyeen horta wax iyaga maskaxdooda waxan ka yimiday ma waxan yareere hoose iyo ku dhaxdarsanayaale wax boobki mooyaale barnaamij kari barnaamij duulada kale dabada ka wadaan oo wadanka in lagu baabi'iyo ah Soomaalida iskuba imanayso xamarna sida nimankaas hadii lagu daawado Soomaaliya way ku deysay aanu waxa dhoolan lahaa waxa laga tashado nimankaas xamarnaha looga guuro baydhabaha looga guuro baarlamaanka ay isiga tagaan meesha ama baydhabaha tagaan ama wadanka isiga baxaan haddii sharcigaad ansixiyaad iyaga iyo bulshadii iyo cid kastaba masiyo iyey kareen oo ay ku riday wadanka iyagaana ugu horeynaya wixii la doorana waa laga sameyn midii la doorana waa la bixi wiil gabadh oday islaam cid kasta looga dareerayo marka ma aha shaqo ummada iyo dalka loogu dareerayo waa sharci cadawba wata Soomaalinimada ka soo horjeeda way baarlamaanka Soomaaliya iyagoo qaarkood musqulo ku jira maanta waxay la hadleen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee Mainland waxayna tilmaameen in naftooda qatar ay ku jirto tahayna inuu degdeg Muqdisho u soo gaaro aadan madoobe hadda Baydhabo uu joogaa Muqdisho aadi raba adiga sharci yaqaanow waanada ama dardaaranka ama digniinta ama dhiirigelinta baarlamaanka Soomaaliya aad siinaysa daqiiqad ku soo koob waa maxay maxaad u sheegaysaa baarlamaanka Soomaaliya hadda way ku dhageysanayeen waxaan u sheegayaa mas'uuliyadii dalkaasi shacabka Soomaaliyeed ee 3 milyan ah wadankooda